su'aasha xigto dadku ay isweydiinayaan qofka muslimka ahina inuu cilmi u lahaado muhiim ah almarad wey xanuunka xanuunka loo afuri karo oo qofka inuu u afuro diintu ay u banaynayso muxuu yahay xanuunka markaad afurto laguu baneeyey midka qallaha laguu leeyahay iyo midka qallaha aan laguu lahayna icaam laguu leeyahay muxuu yahay walaalayaal xanuunka xanuunka laba u qaybsamaa shareecadanana saasay u kala qaaday xanuun caadi ahoo qofka ku yimid oo caafimaadkiisa la rajaynayo daawadiisana uu qaadanayo inuu ka caafimaadana la filayo midkaasi waa midda aayadda qur-aanka ay tilmaamtay facidatu min ayaamin ukhar wey inuu soo qalleeyo maalmaha uu xanuunsan yahay bishii ramadaan gudaheeda wuu afuray uu xanuunsan yahay facidatu min ayaamin ukhar markii soonka laga baxay maalmaha xanuunka uu afurnaa wuu soo qallaynaya waa xanuunkee waa xanuunka la rajaynayo in laga caafimaado xanuunka labaad waa xanuun aanan rajo lahayn in laga caafimaado oo aan la filaynin qofka inuu ka caafimaado waayelnimada ka mid ah waa xanuun laakiin aan la filaynin caafimaad iyo sixa waayelnimada ka mid ihi xanuunka aan laga filaynin qofka inuu ka caafimaado waxaa ka mid ihi cudurada xunxun ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga badbaadiyo ee qofka daawada uu la nool yahay xanuunkana uu la noolaanayo xanuunada noocaas ah qofka waxaa laga yaabaa inuu agoodi karo inuu soomo laakiin takhaatiirta iyo dadka khibradda uleh markay u naseexiyaan ay ku yidhahdaan ama xanuunkii kugu ziyaadaya ama xanuunkii ka caafimaadkiisa ayaa kugu daba dheeraanaysa kama u caafimaadaysid intuwa maradka ayuu soo gudagelaya hadduu ka caafimaadayo caafimaadkiisa la rajaynay waa soo sheegna xukumkiisa laakiin hadduu xanuunsan yahay hadduu inuu soomo isku dayana xanuunkii uu ku ziyaadayo xanuunkiina mid la nool u yahay sida waayeelkii oo kale iyo waxyaalaha aan tilmaamnay qofkaas ilaahay subxaanahu watacaala inay afuraan ayuu u baneeyey inay qalleeyaanna laguma lahan waxaa lagu leeyahay maalin walbo soonka ku aadan bisha ramadaan hadday 30 ku dhammaatay hadday 29 ku dhammaato inay idcaamu miskiin sameeyaan inay qof miskiin ee maalintaa soonkeeda uu quudiyo miskiin quudintaa lagu leeyahay waxaa weye nisfu saacin cuntada dadka magaalada ay cunaan kiila iyo bar wax u dhigmo taqriiban waxtiyaada kiila iyo bar inaad siiso miskiin maalin walba aad siiso waxaa kaloo samayni kartaa iyadoo bisil baad ku afurin kartaa maalin walba wuu cuni karaa idcaamu miskiinay ka mid tahay waxaa kaloo samayni kartaa qaabbixinta aad u bixinayso cuntadaasi in bisha markay dhammaanayso maalinta u dambeyso aad kiilo iyo bar intaad ku dhufato intay bisha ku dhammaato aad qof miskiina siiso hal miskiinaad siini kartaa dhowr miskiina waad u qiibin kartaa waxaa kaloo samayni kartaa sidoo anas ibnu malik radiallahu canhu samayni jiray in habeenka u dambeeyo bisha ramadaan inuu 30 miskiin iskugu yeero ama 29 inta ay bisha ku dhammaato uu afurin jiray idcaamu miskiinkiina sida uu iskaga bixin jiray haddaba sii ku fududaato shareecadeenna waasacnimadeeda iyo taysiirkeeda ayay tusinaysaa yuriidu allahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusr ilahi subxaana watacaala fudeed buuna la doonayaa culaysna lalama doonayo jala jalaaluhu wataqadasat asmaauhu wacaduma shanu midkaasi waa xanuunkii labada noocuu kala leeyahay mid qalla lagugu leeyahay oo idcaamu miskiin aan lagugu lahayn mid qalla lagugu lahayn oo idcaamu miskiin lagugu leeyahay xanuunka labadaas uu qaybsama ha isku khaldin dad waxaad arkaysaa xanuunkii qallaha lagu lahaa idcaamu miskiin samaynay ramadaanka haduu dhamaada soo caafimaadlo tashaxlayn aad arkaysa soonka lagugu leeyahay idcaamu miskiin lagugu ma lahayn inaad soonka qallayso facidatu min ayaamin ukhara lagugu leeyahay